wanaagsan oo ku xiran alle ayaa waxa uu guursaday gabar iyadana wanaagsan. waxay ku wada noolaayeen nolol wanaagsan. sanado badan ayay ka soo wareegtay gurkooda, balse gabadhii ma aysan qaadin uur. sidaa oo ay tahay iskuma mashquulinin arrintaas, iyagoo rumaysan qadarta alle. wax kasta ay imaan doonaan markuu Ilaahay idmo, balse hooyada wiilka ma aysan aqbalin arrinkan. hooyadan wiil oo dhan waxay ka haysatay halkan, sidoo kale waxay lahayd 2 gabdhood. midda koowaad waxay ka yar tahay 1 sano, waxayna guursatay bilo dhow. midda labaadna waxay dhiganaysay jaamacadda. hooyada waxay ku riyoonaysay carruurta wiilkeeda xitaa ka hor guurkiisa. waxay bilowday inay wiilkeeda weydiiso sababta uu u soo daahay guurka gabadha. mar walbana wuu u jawaabayay isagoo dhoola cadaynaya, wuu imaan doonaa insha Allah. arrimahanna wuu ka qarin jiray xaaskiisa si aysan u dareemin inay wax ka dhiman yihiin. maalin ayaa hooyadii waxay u tagtay gabadhii wiilkeeda qabay, iyadoo ka dalbanaysa inay aadaan caafimaad si ay u soo xaqiijiso caafimaadkeeda. gabadhii waxay dareentay murugo, wayna raacday. hooyadii markay u sheegtay dhakhtarka dhibaatada haysato gabadha, wuxuu ku yidhi uur way qaadaysaa, balse waa marka la daaweeyo kadib. gabadhii ma aysan murgoonin, waxayna tidhi alxamdulillaah, ilaahay ayaa ii qadaray. ninkeedii wuxuu aqbalay arrinkaas isagoo raalli ku ah qadarta alle. wuxuu garab istaagay xaaskiisa isagoo u muujinaya jacayl. markay bilowday hooyadiisa inay kula dhaqanto xaaskiisa qaab aan wanaagsanayn, gabadhii waxay ahayd mid u ixtiraamta sidii hooyadeed oo kale. wiilkii wuxuu u soo dhowaaday hooyadiisa, wuxuuna fahansiiyey in arrintan ay tahay imtixaan ka yimid xagga alle, si uu u ogaado inay sabrayaan iyo in kaleba. wuxuuna u sheegay xadiidkii nebiga oo ahaa, ilaahay hadduu jeclaado qoom wuu imtixaamaa. qofkii ku raali noqda wuxuu leeyahay raalli ahaansho, qofkii ka caroodana wuxuu leeyahay caro. balse hooyadii weli kuma qancin, waxayna ka dalbatay inuu guursado gabar kale. wuxuu u sheegay jacaylka uu u qabo xaaskiisa iyo sidoo kale inuu raalli ku yahay qadarta alle. hooyadii waxay wax badan la dooday wiilka iyo gabadha. hooyadii waxaa u timid gabadheeda oo oynaysa oo la soo furay. markii ninkeeda uu ogaaday inaysan uur qaadaynin, hooyadii waxay ogaatay inuu Ilaahay ku ciqaabayo. waxay dulmisay wiilkeeda iyo xaaskiisa. waxay cafin ka dalbatay wiilka iyo gabadha uu qabay. hooyadii way isbedeshay, waxayna u dhowaatay alle. way tukan jirtay, wayna ducaysan jirtay. 1 sano kadib Ilaahay ayaa u aqbalay ducadeeda. 2 gabdhoodna waxaa guursaday 2 wiil oo qaraabada ka mid ah. hooyadii wax badan ayay faraxday. Ilaahay ayay u sujuuday iyadoo u mahadnaqaysa. markii uu imaaday wiilna farxadeedii way sii korortay. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.